اوكي صفكم كذا اوبر اي مارك الجناسيه في خلينا رال halka iga dambeysa waa laba qabri oo isdul yaala oo lagu kala aasay allah ooda naxariistay taliyihii qaybta guud ee booliska gobolka banaadir general farxaan maxamuud aadan ahana taliyihii ciidamada sida gaarka u toobaran ee haram cad iyo sidoo kale abdirazaq balse dhalinyarada saaxiibadiisa ay u yaqaaneen saaqay kana mid aha staafka taliyihii hore ee qaybta guud ee booliska gobolka banaadir waxay ku wada dhinteen labadooda qarax miino oo ku haleeshay deegaanka basra oo dhaca shabeelada dhexe iyo shabeelada hoose meedkooda ayaa shalay la keenay magaalada caasimadda Muqdisho maantana aas qaran ayaa lagu sameeyay magaalada tan caasimadda Muqdisho salaada koobaad ee janaasada waxa lagu la tukaday masjidka ku yaala madaxtooyada waxana halkaas kula tukaday madaxda ugu sareysa dalka ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xubno kamid ah golaha wasiirada qaar kamid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ehelka marxuumiinta iyo masuuliyiin kale halkan oo ah xirada sida gaarka ay u leeyihiin ciidamada sida gaarka u toobaran ee harmacad xiramadiina balse taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sida uu sheegay loogu magacdaray xirada ciidamada harmacad ee general Farxaan Maxamuud Aadan ayaa lagu aasay oo aaskiisan qaran waxa sidoo kale halkan dugtiisa ka soo qayb galay xubno kamid ah golaha wasiirada xilbanaanada labada gole ehelka marxuumiinta iyo qaybaha kale gedisan ee ciidamada qalabka sida iyo masuuliyiin kale aaska kadib iyo janaasadii labaad ee lagu la tukaday halkan kadib waxaa ugu horeen warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya geeridu waa xaq laakiin waxa kala sharaf badan meesha lagu dhintaa kala sharaf badan wuxuu dhintay Farxaan iyo raggii la dhintayba ay ku shahiideen ayagoo cadawga baacsanaya ayagoo dalkooda iyo diintooda difaacaya ayagoo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u taagan ayay shahiideen waxaanan Ilaahay agtiisa uga rajaynaynaa in uu aqbalo shahaadadooda qoyska si gaara aabaha iyo hooyada iyo xaasaska iyo caruurtiisiina waxaan leenahay sabar iyo iimaan allah ka siiyo iyo badal khayr qaba taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed sarayagaas cabdi xasan maxamed xijaar oo dhankiisa hadlay ayaa sidoo kale ka tacsiideeyay geeridii ku timid general farxaan maxamuud aadan qaroole taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir oo halkan maanta aas qaran loogu sameeyay waxaana uu sheegay general farxaan in la xasuusan doono islamarkaana xeradan oo ay sida gaarku leeyihiin ciidamada sida gaarka u toobaran haramcad loogu magacdaray xerada gaarka ee haramcad ee general farxaan waxaan ugu magacdaray xeradan aan maanta joogno oo ah xarunta ciidanka haramcad laga bilaabo maanta waxaa loo bixinayaa ama loo bixiyey amaan ku dhawaaqayaa xarunta haramcad ee general farxaan magacaasi qaadan doontaan magacaasaana ugu imaan doontaan si magaciisu uu u noolaado isaga iyo intii la halmaasha daraaday ugu dambeysa aan halka wada joogna wuxuu tusaayey ciidanka dhintay uu u sameeyey kaarta u sameeyey yiri hebel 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 magiciisii isagiyo askarigii la socdayba gabadha xogeynta hadda waxay ugu lahayd waxay ku noqonayaan tira inta ii sheegtay labadoodii aan ku daray aabay tirmaanta sidoo kale waxaa dhankooda hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliya kuwaasoo ka tacsiideeyay geeridii ku timid allah u naxariistay taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir general farxaan maxamuud aadan sidoo kale waxaa hadlay suldaanka guud ee general farxaan haliyeey qaran general farxaan maxamuud aadan farxaan qaroole waxaan rabaa inaan dhaho ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto sabar iyo iimaan allah nagooda siiyo waxaan dhihi karnaa waa geeri aad u xanuun badan laakiin waqti qof waliba waqti uu leeyahay isaguna waqtigiisu maanta ku ekaa waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto general farxaan annagana gadaashiisa ilaahay nama fadneeyo intaa kadib waxaan rajaynayaa in ummadda soomaaliyeed gaar ahaan bulshada gobolka banaadir inay maanta general farxaan wuxuu ku baxay gacanta cadowga isagoo ka dagaalamayo meel ka baxsan gobolka banaadir ee caasimadda lana anigu waxaan ahay suldaankiisii khaasatan
سيداس درادة وحنا وكرني بد سيد الله سبحانه ماليها عن شيدها عن شغني عن عدوة عن هدال لكل سكهر فلني هدال لكل هاي عد مال مها نجلس سعتين وحنا قلنا بدنا أنو هدال لكل جناس ده أنو كسر قيب قادنه وحوي أجر كده يميسان كده أيان أسر أرضني إله الوان وافتشي إن أنو متقنا جناس جنا وحوت كنو دوكتي سنا كسر قيب قلنا عد سيد أوتشي دان سومالي هذا الكورة يا لما أنت هل نعم وشيستين ولا ليال فاضم عبد القادر هذا يتفق دلسن مقدشو سئاد وجو أذيعة تو بريمير وولد كلية تابو بطن كبي كوادي كاميرا كيو أركا جوابته أدو وحكة إبسانيسو قل العقدة يفافاهن كوبن تابو نكست كديمنا كونفيم وجو دم بنتين قلي أم بين كاجا سئاد ودميسو إبسشدا بريمير وولد وهبك أجو عسريسا إيه أدكو أديغان كرتو مالين كستا